saaxiibayaal ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta bilowga filinka waxaan aragnaa laba qofood oo lamaana gabadhana magaceeda waxaa la yiraahdaa Gloria muddo dheer ayayna shaqo la'aan ahayd ayada intay guriga joogtana walwal ayay dareemaysay gabadhaan saaxiibkeedna hadda waxay ula dhaqmaysay si la yaab leh arrintaana waxay sabab u noqotay saaxiibkeed inuu aad uga xanaaqo ayada intaa kadibna wuxuu ugu hanjabay ayada hadday sii wada habdhaqanka noocaana in guriga uu ka ceyrin doono ayada maalin maalmaha ka mid ahna arrinta ayaa dhacday saaxiibkeedna hadda gabadhaan wuxuu u sheegay inay aado gurigeeda haddana waxba iima tihid adiga halkaana waxaan ka ogaanaynaa Gloria inay qabtay balbaleem u gaara ayada xilli walbana aad bay u cabi jirtay ayada sidoo kalena mar walba madaxa ayay xoqan jirtay sabab la'aan gabadhaanna isma ogeyn markay arrintan samaynayso muddo kadibna waxaan aragnaa Gloria oo ku soo laabatay magaaladeedii halkaana hadda waxay kula kulantay saaxiibkii caruurnimadeeda kaasoo la yiraahdo Oscar isla markiina Gloria wuxuu u sheegay inuu baar meeshan ku leeyahay asaga waadna igula noolaan kartaa baarkayga haddii aad rabti adiga halkaana waxaan ka ogaanaynaa Gloria maadaama ay ahayd gabar cabtooya waxay aqbashay arrinta habeenka oo dhanna waxay joogtay baarka iyadoo cabitaan badan cabaysa sidoo kalena meesha waqti kula qaadanaysa Oscar iyo saaxiibadii intaa kadibna habeenka oo dhan way wada sheekaysanayeen ayaga waqti ayayna isla qaateen kooxdan intaa dabadeedna saaxiibkeedii hore ayaa soo wacay wuxuuna u sheegay bahal jaayantiya inuu soo weeraray Kuuriya bahalkaana burbur badan ayuu ka geystay dalka sidoo kalena bahalkan jaayantiga wuxuu si gaara u weeraray caasimadda dalka ee Seoul halkaana waxba ugu muusan tegin asaga Gloriana hadda markay arrintaa maqashay aad bay u xanaaqday ayada sababtoo ah waxay garan weysay meesha uu ka yimi bahalka haddii bahalka uu hadda burburiyo Seoulna wuxuu burburin doonaa magaalooyin badan oo ku kala yaala caalamka xoogaa kadibna waxay dareentay inaysan xaaladeedu caadi ahayn sideeda maalinlaha ahna waxay aadi jirtay kalaabka sidoo kalena habeenka oo dhan meesha ayay joogi jirtay subaxdii markii la gaaray ayayna ku soo laaban jirtay gurigeeda intaa kadibna si lama filaana maalin maalmaha ka mid a waxaa iyada ugu yimi Oscar wuxuuna ku yiri waxaad u baahan tahay shaqo sidaa darteedna hadda ma ka shaqaynaysaa baarkayga intaa dabadeedna Gloria waxay ogolaatay arrinta isla markiina Oscar TV weyn ayuu u keenay ayada aad bayna uga heshay markay aragtay TV-ga intaa dabadeedna markay TV-ga shiday waxay akhbaarta ka aragtay bahalka oo hadda weeraray goobo badan isla markiina waxay dareentay wax la yaab leh meel kalena makhluuqa hadda wuxuu bilaabay inuu madaxa xoqdo sideeda oo kale intaa kadibna waxay u qaadatay bahalka inay isku dareen yihiin ayada sidoo kalena hadda waxay bilowday inay in badan ka fikirto arrinta intii lagu guda jiray waqtigaana way xanuunsatay ayada sidaa darteedna gurigeeda ayay joogtay muddo laba maalmood ilaa iyo saddex maalmooda meel la ogamaysan bixin bannaanka xitaa dhinaca kalena hadda waxaan aragnaa magaalada caasimadda ee dalka Kuuriya ee Seoul muddo laba maalmooda waxaa laga waayay bahalka arrintaana waxay la micno tahay muddada inuusan qaadin wax weerara Gloriana markay arrintaa aragtay aad bay u yaabtay ayada wax yar kadibna bannaanka ayay u soo baxday waxayna fariisatay goob garoona isla markiina laptopkeeda waxay ka aragtay bahalka oo sideeda oo kale u fadhiyo arrintaana waxay la micno tahay inuusan wax dhaqdhaqaaqa samaynayn asaga markay arrintan aragtana waxay xaqiijisatay in ayadu ay kontrooli karto bahalka sababtoo ah wax kasta oo aan sameeyo asagu wuxuu samaynayaa ficil la mid a midka waxaana jira waqti yar oo aysan maamuli karin bahalka waqtigaana wuxuu ahaa gabadhaan markay aado garoonka kubadda cagta xilligaana goorsheegtadu waxay tilmaamaysay sideedda subaxnimo haddana markay meesha tagtay waxay ogaatay in garoonka uu xiran yahay isla markiina way xanaaqday iyadoo ka fikiraysa arrinta xoogaa kadibna waxaa iyada u yimi saaxiibkeed Oscar isla subaxda isla markiina wax kasta ayay u sheegtay asaga sidoo kalena waxay u sheegtay wax walba oo ay dareemaysa iyada intaa dabadeedna Oscar wuxuu iyada u sheegay in laga yaabo arrinta inay malaawaal tahay sideese macquul ku tahay inaa xakamaysi bahalka waana arrin aan suurtagal ahayn intaa kadibna waxay ku tiri okay haddaadan i aaminayn meesha ii raaco kaala isoo arag intaa dabadeedna Gloria Oscar iyo asxaabtiisa oo dhan waxay u kaxaysay beerta isla markiina waxay ka codsatay inay daawadaan newska lifeka ee bahalka sidaa ayayna sameeyeen ayaga intaa kadibna gabadhaan waxay bilowday inay ka hor qoob ka ciyaarto ayaga dhaqdhaqaaqa ay Gloria samaynaysana si la mid a bahalka wuxuu samaynayaa sidaa oo kale haddana arrintan waxay la micno tahay wax walba oo ay gabadhaan ayaga u sheegtay inay run tahay laakiin isla waqtigaaba diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa soo weeraray bahalka halka Gloriana isla waqtigaaba ay xanuun dareentay ayada isla markiina si deg deg ayay u dhaqaajisay gacmaheeda dadkuna fikradda ay arrintan ka haystaan waxay ahayd mid kaftana ama dhacdooyin wada jira bahalkuna hadda wuxuu sameeyey waxay samaynaysay gabadha oo kale sababta awgeedna si deg deg wuxuu u burburiyey diyaaradihii soo weeraray asaga meel kalena waxaan aragnaa ciidamo badan oo hadda soo weeraray bahalka Gloriana hadda waxay dareentay xanuun badan dhulka ayayna ku dhacday ayada isla markiina saaxiibadeed ayaa guriga geeyay ayada muddo kadib markay soo miirsatana waxay newska ka ogaatay bahalka inuu shala dhacay asaga wuxuuna ku dul dhacay dhismayaal waaweyn oo ku yaala magaalada
arinta ana waxay keentay in magaalada oo dhan ay baabado hadda sidoo kale Gloria hadda waxay fahantay inuu jiro xiriir ka dhaxeeya ayada iyo bahalka labadoodana ay aad isugu dhaw yihiin isla markiina waxay bilowday inay ooysaayado la yaaban arinta qariibka inta dabadeedna Oscar ayaa u yimaa ayada una aamusiyay asagoo kula hawlwelin aniga ayaa kula jira bahalka aa ka walwalsan tahayna dhamaanteen si wada jir ayaan u wajihi doonaa aniguna waxaan goobta tagi doonaa anigoo adeegsanaya Robert Wayne adigana qasabku uma aha inaa isku aragti bahalka oo kale arintana waa mal awal marar badan ayayna adduunka ka dhacaan dhacdooyinka noocaan oo kala waqti badan ayaana sida ku dhaafay ayaga haddana waxaan aragnaa Oscar oo maamulaya robotka halka Gloriana ay maamuleysay bahalka sababta ay arintan u dhacaysana halkan ayaan ka ogaan doonaa anaga maxaa yeelay garoon ayaa meeshan ku yaalay sidoo kalena goobtan waxaa joogay bahalkii giantiga ahaa iyo robotkii weyna qof kastana waqti ayuu hadda ku qaadanayaa maqaayada arrimahan oo dhanna waxay noqdeen kuwo ku xiran ayaga gabadhaana intay meeshan joogtay waxay la xiriirtay bahalka sidoo kalena Oscar asna waqti badan ayuu halkan joogay hadda waxaan ogaanaynaa dhaqdhaqaaq robotka inuu ku xiran yahay asaga haddana wuxuu rabay inuu maamulo asaga Oscarna horey umuusan tagin goobta ciyaarta markii uu shala meesha tagana robotku meesha wuxuu ku arkay makhluuqii camaaniqada ahaa haddana Oscar iyo Gloria waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan labadooda waxayna ka wada sheekaysanayeen dhibaatada dhabta ee meesha ka jirta Gloriana baaritaan kadib waxay ogaatay 25 sano ka hor in bahalka lagu arkay Kuuriya gabadhaana hadda waxay qorsheynaysaa inaysan mar dambe ogolaanin inuu burburiyo meesha qiimo kastaba ha ku kacdee dadka uu dhibaatada u geystana waa la raaligelinayaa mar dambena idinma dhibaateyn doona idinka si aan deganaan u muujiyana waxaan wax walba ku salayn doonaa xaqiiqada sidoo kalena gabadhaan hadda waxay tiri bahalka wuxuu joogaa Kuuriya asaguna ma fahmayo luuqadda Kuuriyaanka sidaa darteedna waa in loo turjumaa dadka Kuuriyaanka luuqadooda warqadana waxaan ku qori doonaa inaan ka xumaayo wixii ku dhacay ayaga mar dambena uusan bahalka waxyeelayn doonin ayaga subaxdii xigtana qorshaha Gloria wuxuu ku dhawaa inuu guuleysto isla markiina waxay tagtay goobta ciyaarta haddana dadkii meesha joogay waxay bilowday inay gacmaha wax ugu tilmaamto si tartiib ah ayayna u fariisatay ayada markay dhulka fariisatana waxay dhulka ku qortay warqaddii wixii ku qornaa bahalkuna siday gabadhaan samaysay oo kale ayuu asna sameeyay isla markiina TV-yadu waxay baahiyeen makhluuqa inuu raaligelin ka bixiyay dhibkii uu geystay dalka mar dambena dhibaato idinma geysan doona adinka qof kastana markuu akhbaarta arkay aad buu u farxay asaga waxayna yiraahdeen bahalkan hadda wax kasta ayuu fahmayaa waana bahal wanaagsan ee si fiican haloolo dhaqmo meel kalena Gloria markay arintan aragtay aad bay u farxday ayada isla waqtigaana Oscar wuxuu u hambalyeeyay ayada wax walbana waxay u dhaceen siday rabtay gabadhaan intaa dabadeedna Gloria way seexatay muddo kadib markay aroortii soo kacdana hadda waxay maqashay inuu khatar ku jiro bahalkii camaaniqada ahaa haddana Robert ayaa doonaya inuu burburiyo adduunka oo dhan sababtoo ah hadda wuxuu dhibaato ka geystay Kuuriya isla markiina waxay dareentay Oscar inuu hadda joogo goobta ciyaarta intaa kadibna si degdeg waxay u aaday meesha halkaana waxay ka ogaatay Oscar inuu qiyaano wado Gloriana markay u tagtay waxay ku tiri maxaa samaynaysaa adiga haddana wax walba ayay ogaatay ayada intaa dabadeedna Oscar wuxuu ayada ku yiri hadda waan baashaalayaa aniga mana doonaya inaan burburiyo adduunka oo dhan keliyana waxaan doonayaa inaan dumiyo meeshii uu horey u baabiiyay bahalka anigoo adeegsanaya robotkayga intaa kadibna Gloria waxay ku tiri sidaa ma samayn kartay adiga arinta haddaa samaysina dad badan ayaa nafsadooda ku waayi doonaa laakiin Oscar wuxuu ka biyadiidaa arinta isla markiina Gloria waxay gudaha usoo gashay goobta ciyaarta haddana waxaa si toosa loo baahiyey bahalkii weynaa inuu hadda asna yimi Kuuriya Gloriana hadda waxay farta ku fiiqday Oscar ayadoo u sheegaysa inuu meeshaan isaga tago wax walbana hadda waxaa si toosa looga daawanayaa TV-ga meel kalena bahalka robotka asna wuxuu u sheegay inuu meeshaan isaga tago laakiin Oscar Gloria wuxuu u sheegay inuusan halkan isaga tigi doonin asaga adigoo bahalka adeegsanayana dad badan ayaa horey u laysay aniguna kaliya hadda waxaan rabaa inaan baashaalo ujeedadeeduna waxay tahay inaan kaa xanaajiyo adiga laakiin Gloria isla markiiba waxay dharbaaxday Oscar meel kalena live-ka hadda waxaana lagu tusayaa bahalkii oo asna dharbaaxaya robotka meeshaana robotka iyo Oscar iyagoo aan wax tilaaba qaadin ayay isaga tageen meeshaan sababtoo ah ninkan wuxuu u adkaysan waayay cayda gabadhaan haddana dadku waxay bilaabeen inay falanqeeyaan arinta sidoo kalena ay in badan ka hadlaan isla markiina bahalka wuxuu dab ku afuufay robotka Oscarna markuu arintan arkay kamuusan helin asaga intaa kadibna aad buu u carooday gabadha wuxuuna ballan qaaday inuu ka aargudan doono ayada haddana waxaan aragnaa Oscar oo Gloria ku qasbay inay cabitaan badan cabto ayada si uu cabitaanka u siiyana rabshad ayuu meeshan ka sameeyey balse Gloria waxay iska diiday inay sidaa samayso ayada Oscarna wuxuu aaday goobta ciyaarta wuxuuna bilaabay inuu qalalaaso meesha ka abuuro Gloriana isla markiiba waxay timid meesha waxayna asaga ku tiri sidaan ha samaynin intaa dabadeedna Oscar wuxuu ayada ku yiri waxaan meeshan u joogaa inaan kaa aarguto adiga dadkana waxba igama gelin aniga haddana adiga xitaa waan ku dili doonaa isla markiina meesha waxaa ka bilowday
noqday dagaal u dhaxeeya labadooda intaa kadibna Oscar wuxuu bilaabay inuu timaha ka jiido gabadhan sidoo kale in badan ayuu garaacay ayada mana uusan ku xishmeyn inay gabar tahay aad buuna u dhibaateeyay ayada meel kalena waxaan aragnaa robotkii oo asna garaacay bahalkii Gloriana inta tabarteeda ayay is difaacaysaa ayada laakiin Oscar ayaa si joogta u garaacay ayada inta dabadeedna Gloria aad bay u sii xanaaqday hadda waxayna Oscar ku tiri xadkaaga ku ekow haddana wax shaqo kama qaban doono baarkaaga Oscarna wuxuu ku yiri okay taasi waa go'aankaaga laakiin hadii aad ka tagtid baarkayga anigu maalin walba waxaan iman doonaa meeshaan waxaana burburin doonaa adduunka oo dhan anigoo adeegsanaya robotka hadii aad arintaas sameeyana wax dhibaato ay ka yimaada adiga ayaa mas'uuliyadooda qaadi doona haddana wuxuu isku dayay inuu rikaateeyo ayada intaa kadibna Gloria waxay asaga ku tiri waxa tahay saaxiibkay miyaadan xusuusan caruurnimadeenni inaan wada ciyaari jirnay labadeenna intaa kadibna Oscar wuxuu ayada ku yiri wax badan ayaa igu soo samaysay aniga markii aan yarayna labadeenna waan wada ciyaari jirnay waqti badan ayaana wada qaadan jirnay annaga laakiin muddo kadib waxbarasho dibadda ayaa aaday adiga aniguna meeshaan ayaan jooga anigoo aabahay kala shaqeynaya maqaayad yar oo meeshaan ku taala marnaba ma rumaysnayn inaan guuleysan karo oo aan horumar gaari karo Gloriana waxay ku tili maxaa qalada oo aniga aan ku leeyahay arrinta maxaase u dhibaataynaysaa dadka aan waxba kaa galabsan waadna waalan tahay adiga intaa dabadeedna Gloria saaxiibkeedii hore ayaa soo wacay hadda wuxuuna ayada ka codsaday inay iska cafiso asaga sidoo kalena hadda waxaan ogaaday inaan ku dhaawacay adiga intaa kadibna waxaan kaloo ogaaday inaan shaqo heshay adiga haddana soo xirxiro alaabtaada waan ku soo qaadayaa isla markiina Gloria ayadoo faraxsan waxay bilowday inay alaabteeda xirxirato laakiin Oscar markuu arrintan arkay wuxuu bilaabay inuu xanaaqo asaga isla markiina Gloria wuxuu ku yiri haddii aad halkan ka tagtid ma qiyaasi kartaa waxaan samayn karo aniga waxaana baabi'in doonaa dalka Kuuriya oo dhan haddana arrintan wuxuu u sameynayaa inuu ku rikaateeyo gabadhan isla waqtigaana waxay aaday gurigeeda Oscarna wuxuu bilaabay inuu soo dabagalo ayada intaa kadibna wuxuu ku yiri halkan isaga tag adiga Gloriana way fahmi weysa wuxuu kula hadlayo asaga isla markiina waxay bilowday inay madaxa xoqato haddana gabadhan waxay xusuusatay wax walbo ayada ku dhacay 25 sano ka hor ayada iyo Oscarna maalinta waxay aadeen iskoolka iskoolkana waxaa ayaga looga diray mashaariic waaweyn mashruucaana wuxuu ahaa inay soo sameeyaan qaab dhismeedka koonfurta Kuuriya waxayna sameeyeen qaab dhismeed qurux badan halkaana waxaan ka ogaanaynaa mashruuca Gloria inuu ka qurux badnaa midka Oscar intaa kadibna dabeel xoogan ayaa meeshaan ka bilaabatay hadda arrintaana waxay keentay in gabadhan projectigeedii uu ka bido Oscarna isla markiiba wuxuu rabay inuu ayada u keeno mashruuceeda laakiin wuxuu ogaaday inuu kiisa ka qurux badan yahay keeda isla markiina wuxuu bilaabay inuu jajabiyo projectigeeda dhinaca kalena Gloria waxay aragtay markuu arrintaas sameynaya asaga haddana xumaan ayay dareentay ayada halkaana waxay ka bilowday inay habaarto asaga iyadoo leh hawl badan ayaa iga gashay mashruuca intaa dabadeedna lama ogaan karin habaarkeeda inuu fuli doono iyo in kale baryahaana wuxuu ahaa mid awood badan intaa kadibna iftiin ka yimi hawada sare ayaa ku dhacay madaxeeda sababta awgeedna madaxeeda hadda wuxuu bilaabay inuu dhiig baxo intaa wixii ka dambeeyana waxay bilowday inay madaxa xoqato ayada mashruucii hadda samaysana portal ayaa ka furmay halkaana waxaa ka soo muuqday makhluuq u shaqeynaya ruuxda gabadhan dhinaca kalena meel halkan u dhow waxaa ka soo muuqday robot iyo Oscar asagana iftiin ayaa madaxa uga dhacay hadda arrintaana waxay la macno tahay ruuxdiisa inay asagana ku shaqeyn doonto robotka halkaana waxaan ka ogaanaynaa dagaalka dhabta inuu u dhaxeeyo ayaga arrintaa micnaheedana waxay tahay Oscar inuu hadda ka maseeray Gloria isla markiina waxay ku tiri waa iga maseersan tahay adiga Oscarna hadda wuxuu xamili waayay arrintaa oo dhan sidaa darteedna wuxuu rabay inuu weeraro ayada halkaana Gloria waxay ka ogaatay inay ka awood badan tahay asaga isla markiina waxay weerartay Oscar sidoo kalena waxay bannaanka uga soo tuurtay gurigeeda intaa kadibna waxay ku tiri samee wax kasta oo aa awoodi adiga sababtoo ah hadda waxay ogaatay ninkan dhagartiisa wax yar kadibna gabadhan waxay rabtay inay aado Kuuriya intaa dabadeedna Oscar markuu gurigeeda yimi wuxuu ogaaday inay aadayso Kuuriya isla markiina asna wuxuu aaday goobta ciyaarta dhinaca kalena robotkii hadda wuxuu ka soo muuqday Kuuriya dadkuna markay arrintan arkeen waxay bilaabeen inay ka baqaan asaga laakiin qofna intuusan dilin robotka hadda waxaa Kuuriya timid Gloria sistamkuna wuxuu u shaqeynayaa si cagsiya arrintaana micnaheeda waxay tahay hadduu bahalku joogo Kuuriya waxaa waajiba Gloria inay ayadana joogto waddan kale maadaama ay hadda ayadu timid Kuuriyana bahalku asna wuxuu ka soo muuqday magaaladeedii sababtoo ah portalka ayaa sidaa u shaqeynayay meel kalena Oscar hadda markuu bahalka arkay aad buu u baqay asaga isla markiina wuxuu bilaabay inuu meeshaan isaga cararo laakiin Kuuriya sidaa oo kale ayaa ku dhacday Gloria intaa dabadeedna dhulka ayay fariisatay ayada robotkana waxaa maamulaya Oscar meel kalena bahalku hadda wuxuu gacanta ku dhigay Oscar robotkana asna wuxuu bilaabay inuu duulo sababtoo ah Gloria waxay kor u qaaday asaga isla markiina bahalku wuxuu meel fog ku tuuray Oscar arrintaana waxay la micno tahay robotka asna inuu ku dhacay meel fog waana la waayay asaga dadka Kuuriyaanka ana markay arrintan arkeen aad bay u yaabeen ayaga sidoo kalena waxay aamineen bahalka sababtoo ah wuxuu ahaa makhluuq
shuruuqi ugu horeeya ee raali galiya ayaga sidoo kale wuxuu dilay robotkii qatarta ku ahaa ayaga dadkuna hadda aad bay uga heleen bahalka laakiin Gloria si lama filaan ah hadda waxa loogu waayay meeshan waxayna go'aansatay ayadoo kaliyeeda inay ku laabato magaaladeedii mar dambana aysan ku soo laaban Korea haddana bahalka wax yar kadib wuxuu tagay meesha bahalkaana inta wixii ka dambeeyay wuxuu noqday mid nabadeed Gloria markay arinta aragtay aad bay u faraxday ayada laakiin hadda si lama filaan ah ayay u ooysay sababtoo ah qof walba oo ay nolosheeda horay ugu aamintay qiyaana ayay kala kulantay ayada intaa kadibna waxay aaday kalaabka welina waxay ku fikireysaa inay tahay gabar karti leh sababtoo ah waxay ka soo gudubtay dhibaatooyinka oo dhan filimkeenina meesha ayuu ku soo dhamaaday hadii aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeena like saar sidoo kalena channelkeena ku soo biiro subscribe dhe waa ku mahadsantahay la joogistaada